ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo magaalada Cirgaab ee xarunta gobolka Sanaag kula hadlay telefishanka CBA waxa uu gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag uu ka hadlay isla markaasina uu jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeelay maanta shalay toore madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saydici waxaana uu madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland ku eedeeyay muddada 12 sano ee ahayd ee uu joogay xukunka tirada dalka inaanu wax door ku lahayn xaaladihii ka tagnaa gobolka Sool gudoomiye maxamed khaliif oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda dhaqaale ee gobolka sanaag waxaana uu sheegay beeyadii laga dhoofin jiray gobolka sanaag in haatan loo wareejiyay magaalada muqdisho taasi oo uu ku eedeeyay xukuumadda soomaaliland ee talada hadda haysa waxaan arkay xalay warbaahinta uu ka hadlayo madaxweyne ku-xigeenkii saylici oo eedeynaya gudoomiyihii baarlamaanka cabdirasaaq khaliif oo leh wuxuu ku hadlay hadallo ka baxsan xaydaamkii Soomaaliland saylici waxaan leeyahay war waqtigii daahir riyaale madaxweyne ku-xigeenka ahaa bal u fiirso oo dib u raac oo eeg wuxuu dalkan u qabtay Soomaaliland daahir riyaale kaahin wuxuu joogay muddo dhowr bilooda isagoo ka talinaya nabaddii burco ee gobolka Togdheer iyadoo isku dhaceen beelo Soomaaliland ka mid a iyo dowladdii Soomaaliland ee waqtigaa uu hogaaminayey maxamed xaaji ibraahim ciga intaasoo bilood buu fadhiyey daahir riyaalka inuu madaxweyne ku-xigeena oo nabadda gobolka Togdheer ee burco u fadhiyey siduu Soomaaliland u nabadayn lahaa intaasoo bilood buu gobolka Sanaag fadhiyey daahir riyaalka ahayn oo dadka reer Sanaag iyo dowladdii Soomaaliland isu fahansiin lahaa saylici weligii habeen meel uma soo fadhiisan nabadda Soomaaliland weligii habeen ma iman Sool iyo Sanaag oo nabadgelyo kama talin waxaanu dareemi karnaa laba cisho ceelfeyn jooga laba cisho intuu nabad baan aadayaa ayuu habeen u hoyday ceelfeyn habeen labaadiina wuxuu yidhi dhaqaalihii baa laysoo diri waayo dhaqaalelaan joogi maayo dib u carar hantidu dalku leeyahayna uu ka tabacday Soomaaliland waynu ognahay tirada ay tahay saylici waxaan leeyahay 12 sannadood baad madaxweyne ku-xigeenahay saylici 12-kaas sannadood adoo marshuuc GBLG la yiraahdo wada oo burco aan soo dhaafin baan arkaynay 12-kaas sannadood 12-kaas sannadood maalinka baad hadlin xaaladda laascan uu ka taagan ee 100 qof lagu dilay ee haldoorkii siyaasiyiintii madaxdii xisbiyada lagu leenayay Sool iyo Laascaanood ee ay ka godoodin dadku ee hadda ay ka dagaalameen 12-kaas sannadood maalinka baad hadlin 12-kaas sannadood Laascaanood iyo Sool nabad baa tagin hadda ay qarxday oo wasiiradu ay joogeen intaas soo bilowd maalin ma tagin bal maalin sheeg 12-kaas sannadood hawl nabadeed aad qabatay bal saylici ummadda u sheeg bal 12-kaas sannadood reer Sool iyo reer Laascaanood oo la laayay haldoorkoodii dadkii xisbiyada maxkamadii saraakiishii isduwayaash cidna aan la dhaafin bal maalin la tacsi dirtay sheeg tacsin lagaama hayo xalayn waxaan arkayaa dad baraha bulshada ka hadlaya oo leh inama in wareysta Sanaag waynu ognahay beryaha waxaa lagu tirsanaa beeyada shirkadaha iman jiray oo ka iibsan jiray ummadda beeyada ummaddii beeyada lahayd ee beeyada ka ganacsan jirtay hadduu mid miyiga jooga yahay ka geed kale hadduu yahay ka bakhaarka kareysta hadduu yahay gaadhiga soo qaadaya hadduu yahay ka hufaya ee beeyada gabdhaha hufaya bakhaarada laga ka shaqeeya xamaaliintii ummaddii oo dhan maanta waxay u dhimata waa dayac waxaanu arkaynay beeyadii oo xamar laga dhoofinayo 400 oo kun oo tan baan arkay asli maydo ka dhoofinaysa xamar 400 oo kun oo tan dawladdu cashuur bay ka heli jirtay berberi ka dhoofi jirtay ummaddan laga iibsan jirayna waxaa laga siisan jiray qiimo $10 ama dhowr $10 maanta hal doolar baa laga siinayaa hal iyo doolar iyo badh waxba u jari maayo kiish bariis u jari maayo hadduu beeyada geedkooda maanta hore soo garaacay waxaan leenahay ummadda halkaa waxa gaadhsiiyey xukuumadda maanta joogta war ummaddan ha loo tulo oo ummaddan hoos loo eego xukuumadda hadda waqtigeedu waa gabaabsi oo waa waqti yar baa u haray laakiinse waxaan leeyahay war dalkani badbaado u baahan yahay sidoo qurbaawi telefishanka CBA Cirgaab.
وسبيلك يسوف يعيس صاحبي ما تكيشي سما ما شاء الله صاح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها